وقال هاست عالان كأيدادك شيادين تعابدا وحا هالكو ديقوه إريغاز وحير هاندين داوتيو هاست عالان كأيدادك شيادين تعابدا سؤالش سويدين تلا وحي تهاي مدبك عرك ويجي شيادين تمحاك دهيا هدي هذا فرصة أوروبا الدنيا دم عملاء لجو إذا يين عاوم كهلان شيادين تا إبليس مع عبدان أودي رقاله الدنيا دنق عن توجرتو لما تود على مدو دو وحي ويجين عرك سيدا قرمة مدوبي مدو غيرو في فيفا يونسكو UNHCR International Monetary Fund WFP فيسبوك تويتر إنستغرام CIA World Bank يدم عبك وأودي رقاله الدنيا دق عن توجرتو لجو إذا يين عن سار لليهين مانسونية دا أستامه دايو علامده دبوا بلوك عرقوه دانك كلا حتى هدي أترادس وحاي دينتو كامل سنتهي مدابك عرقوه وحا ترتا آيات تبقول يلابا يا سورة الضاها سورة دالباتنا دي قرآن كريم كا وحا إلهي كلي هاي يوم ينفخ في السور ونحشر المجرمين يوم إيدين سرقا آيات دان أي علمات تفسير كبحي يلابا معنو اسكو دو ويالان علمات قار وحاي كفاصيران إن إلهي لي هاي مالن تقيامها وحاي من دونان كوشر ليا شاهي indhoodu u eegihiin midabka cirka halka culimo kalena ku tafsiiraan maalinta qiyaamaha waxa la soo tumi doonaa mujrimiinta iyagoo sita calaamado cirka u eeg oo kala duwan taas waxay muujinaysaa xiriirka ka dhaxeeya midabka cirka iyo kuwa dunida ku dambaaba xilli maasooniyada dunidu ay awood weyn ku leedahay adduunyada haddana ma jiro bal ay si toos ah u maamulaan marka laga yimaado ururo iyo shakhsiyaado caana balse wali waxa dunida ka muuqda raadka ay ku raadinayaan in uu soo noqdo calanka bini blue oo ah kan guud ee ka wada dhaxeeya ee buluuga iyo xidigta ereyga bini waxay u adeegsadaan ilaaha yar waxay ugu yeedhaan hadii aad markan is weydiinayso dadkii caalankan lahaa ma dhamaadeen oo ma laga tanaasulay halkani waa Florida halkan caalanka ku aragtaan oo caalanka Soomaaliya ee buluuga ha xidigta aad iyo shingeysta araha wadankan calaamada waxa loo soo dhaadadba waxa ay ma aragtay aaminsan yihiin laakiin waa maxay sababta calankan Soomaaliya halkan u suran yahay waa macno kale calankan meel walba oo ku arkaysaa Florida u suran yahay wadooyin ku suran yahay waa calaamad lagu garto dadka shabaabiinta caabuda dadka shabaabiinta caabuda calaamadoodu waa calankan Soomaaliya calankaas ayaa meel walba u suran arinkan calankan halka waxa degan dad shabaabiinta caabuda marka dadka reer Soomaaliya ha isweydiiyaan calankan halkuu ka yimid cidii u keentay iyo sababta calankan shabaabiintu dadka caabudaa leeyihiin December sanadkii tagay calankan waxa heestiisi dib u soo qaaday ninka mid ah fanaaniinta caanka ah ee Mansuuniyada aaminsan